shirweynaha beesha mamaasane midnimo oo ka socday magaalada Geerise ee hoos timaada gobolka Seelal ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoo ay beeshu isaga kala timid 54 degmo ee deegaan shirweynahanina laga soo saaray qodobba wax ku ool ah beeshaasi ugu horeyntiina waxa ka hadlay odayaasha iyo waliba cuqaasha ka soo qayb galay shirweynahan waxayna yiraahdeen waxa maanta farxad weyn ii ah dadweynaha sharafta leh ee beesha mamaasan oo ka kooban ilaa Eelsheekh ilaa Geestir dadka deegaanka ah oo maanta cuqaashoodii iyo odayadoodii iyo xildhibaanadoodii iyo dumarkoodii intaba ay maanta halka heega ku yihiin waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta soo gabagabeyno shirkii la dhowray labaad ka casho socday beesha aqaladoodii baan anigoo cateeye axmed sheekh ah oo jif aqil ah oo beesha cabdiraxmaan ceeleeya waxaan halkan ku nimidnay in budnimo cabdiraxmaan ceeleeya aan ku gaadhna halkan meel kastoo oo joogno cabdiraxmaan ceeleeyana waxba nagaga harin waa ku soo dhammaanay dhammaantayo meel kastoona 18 tuulo bilaahi raxmaan raxiim waxaan sheegaynaa shirkii beesha mamaasan oo maanta soo xirmay wuxuu furmay 23-kii bisha 9-aad yuu soo furmay maantana bisha 10-aad labadeediibaa joognaa intaabuu shirkaa socday beeshii mamaasan ee shirkaa lahayd maanta ayay dhammaysatay way ku midowday shirkaa iyada oo danaheeda u gaara ka sheekaysanaysay danaha intii u gaara iyadu ay meel dhigatay بسم الله الرحمن الرحيم ارتباط وحا فرحد وابناء شركي عبد الرحمن عيلي الى بش السقال على الاخر تيدي بيض ما تقول جهر بشي طبنا لبليدي انت هبهر الجهتبع انك شقين ايدي سفي عن ايون ومسو قبصولي الهلكة وحاك صوب بلوني beesha hadda la furan yahay Eelsheekh ilaa Cabdulqaadir iyo inta u dhaxaysa beelweynta hadda la furay Cabdiraxmaan Ceeleeye oo maanta baaha u dhan si fiicanna u ajiibtay horta taafa farxad weyn noo ah maadaama intaa loo fadhiyey waxaa la rugayay oo la isweydiinayay danaha ummadda mamaasan baa loo ayaa maaragtay loo fariyay in kasta oo ka hadlaysay ma ahayn mid cadowtinima dara kajaarka iyo degmooyinka kajaarka ku qaadaysa ma ahayn ee iyada danaheega iyo nolosheeda iyo cawaaqibteeda iyo halkii dalka Soomaaliland kaga jirto gaar ahaan gobolka Seelal ay kaga jirto ayuunba danaheeda xalinaysay kuna jirtay dareheedii way bilaabatay waxay ku bilaabatay midnimo iyo cadaalad ayay ku furasay qodobadeeda kaasoo isku dhaarsatay 25 xubnood oo caaqil iyo maarata cilmi bale waxaan idin markay idin akhrinayaa go'aamadii ka soo baxay shirka ugu muhiimsanayd horta shirkan waxaa qabtay beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye ama mamaasan waaba laga yaabay in isweydiyaan salo Cabdiraxmaankan Ceeleeye muxuu ahaa iyo mamaasan kan waa Cabdiraxmaan Ceeleeye Ciise heerka la yiraahdo weyn qodobka koowaad jiritaanka Soomaaliland waa muqaddas qodobka labaad beeshu waxay taageersan tahay wax kasta oo adkeynaya amniga dalka qodobka kale gudugu wuxuu samaystay guddi xidhiidhiya beesha oo ka shaqeeya danaha beesha waxaa ka mid a qodobada in beeshu ay u hawlgasho sidii dib loogu soo celin lahaa dalka qaxootiyada kaga maqan jawi inay dib ugu hawlgasho
سيدي نوسف علي لها قرطيه وهاك لو كاملة وعمد باشا إن دادك فبرك عيوتك بديهيسا لو هولك لسيدي لو تيجي لها يا كاملة وانا لتشري إلهي وحي باشو قربتشوكا دادك قربتشوكا كو أفتر صدا باشا عبد الرحمن علي أما ماماسل وقو باقي الساعة إلى كسوة قيب قاتان هرومكا كسوة دقائنا ده وحي باشو وقو باقي الساعة حكومة الصومالي لان إن أي حيرات كقاتو لحد قوبوت إحران يدوك كميدا إي كحران عضينتا عضينتا كحران إلى كل ذلك دولوكو كيف قد إذا الحيرات إيدت كاسو عدين لهاي باشو وحي شيء جيسا إن بيرها كلا أدوانا جيهين يا أي مدفقا جيهين أي سوالا جيهين إن أي نبات فضا نورانا يا حرير محمد كوسار ورالك تلفزيون كعالم جيستار مجال دهر جيسا.